السلام عليكم وايدن سلام دمانتين ما انتو حايدن فسرا فيلم روما جعا فليك او صوب بحي 1995 كي فيلم كو حقوب اللعبان هيا توماس بي جونسون او عرسان هاي ساحيب كيس او لغوما جعا جيف ويم اسلامركا توماس اصغو وداد اسكو فيرينين او ساحيب كيس لحد لاي ايا نصيب درق غاروين او حمولا كسو اج بحي اصغان او موجيدين markii dambo arkay gaari kale xasar oo isla gaarigiisa hawada u galay oo taksiga ahaa kadib wuxuu ku dul dhacay geed weyn meeshaas uu shil ku galay dhinaca kale waxaan ku arkeynaa eeyo meel wada fufadiyay eeygana hadda marka caan waay hal maalin marka waa la soo qabtay qolada eeyada hadda soo qaadeen kadib gaarigii soo geliyay meesha eeyada lagu xanaaneeyo waxaa dhacday marka eeygii asagoo la soo wado meesha lagu xir rabo ayaa ninkii waardiya ahaa nasiib daro gacantii uu ka qaniinay eeygiina meeshaas uu ku fakaday haddaba eeygan marka ninkii waardiya ahaa uu soo ceyrsaday asagoo la soo ceyrsanaa banaanku uu sii socday marka eeygan wax waxaa jira uu soo xasuusta mar walba naagtan uu soo xasuustaa iyo wiil yariisa oo mar walba saan u salaamaayo xasuusuu galaa marka asagoo magaalada maraya beela heshay islaantan weyn way soo dhaweysay faraantii uu gacanteeda ku arkay faraantiga marka wuxuu soo xasuusiyey gabadhii uu ka dhex arkay riyada oo saaxiibkeed macnaha ku dhahaya aan is aroosno nasiib wanaag eeygan xafladda loo qabtay dad badan uu ka qosalsiiyey lacago fara badanay ku aroorsatay islaantan weyn maalintii dambe eeygan waxay u bixisay magaciisa fluke si u wadatay duqdan way xanuunsatay markaasa waxaa dhacday hal habeen ayadoo jiifto inay suuxdo oy saar ku dhimataba marka eeygan keligiisuu noqday laakiin maalintii dambe wuxuu helay eey kaloo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo rambo eeygan mar walba wuxuu bari jiray sida la isugu difaaco sida loo kaadi waxyaalo badan adi wuxuu u keenay nin la yiraahdo bit ninkaana cuntadu siin jiray sida u wada socdeen rambo wuxuu keenay gurigu ku noolaa ninkaana hogaamiye ka ah boos la yiraahdo maalin maalimaha ka mid a eygan la yiraahdo fluke wuxuu soo xasuustay tomas iyo saaxiibtiisa oo isguursanayo kadib magaaladii uu imaaday sawirkii jeff uu ku arkay magaalada marka wuxuu soo xasuustay hadda ka hor tomas inuu shil galay asagoo saaxiibkiis jeff la socdo shilkan inuu galana waxaa ka dambeeyey ninkan jeff sababtoo ah ninkan jeff wuxuu rabay hantidooda iyo wax walbo inuu dhaco islamarkaa eygii rambo uga sheekeeyey sheekada markaasuu yiri waxaa iska ilow riyooyin qiyaali waaye wax walbana adduunkan oo ka dhacaan iyo isla hadlaa yab nin la yiraahdo silvester meesha soo galay cuntadii loogu talagalay shimbirtuu ka cunay eeyiyaa qaqeeliyay marka eeygan wuxuu ku yiri iska aamus ninkan waa aqaanaaya senti uga istaagay eeygii rambo raaliho uu ku yiri aniga aqoon iyo malid lugtii uu ka qaniinay islamarkaa waxaa dhacday banaanka markuu usoo baxo inuu yiraahdo eeyadan si xun ila dhaqmeen kuwa eeyada xanaaneeya uu wacaamay hoo lacagtan qaada aamusna ninkan la yiraahdo boos eeygii rambo iqaabay eeyga fluke-na uu soo orday banaanka roob fara badan ku helay islamarkaa xasuusuu galay xasuustii macnaha gabadhii uu isla degnaayeen kadib nambarkeediiu wacay nambarka nasiib wanaagu u galay haloo haloo uu tiri eeygina meeshuu ka qaqeeliyey way dareenta marka eeygan wax inuu sheegaayo islamarkaa rambo isla socdeen maalintan rambo wax walba u sheegay fluke laakiin rambo wuxuu ku yiri aniga kuma caawin karay inaa familkaada ah heshid saaxiib iga qale arrintaada uma wabogenbo intuu ku qeeliyey islamarkaa uu ka orday kadib nimankii tuugada ahaa eeygi fluke-kii xadeen si ugu soo sameeyaan macnaha baaris nasiib wanaag waxaa dhacday eeygii rambo ahaa inuu daaqadda soo jebiyo xataa dhaqtarkii uu dhulka ku riday oo macnaha daaweyna eeyada ninkii tuuga ahaana uu orday rambo wixii eeyada meesha ku xareysnaa dhan xanaanada albaabkuu u furay islamarkaa daaqaddii ka soo baxeen ayagoo sii baxaayo ninkii tuuga ahaa askarii uu wacay askarigii xabaduu ku dhuftay rambo rambo dhaawac fara badanaa gaaray marka go-aan wuxuu ku gaaray xasuustiisa iyo riyadiisa inuu u sheego eeygii fluke ahaa wuxuu ku yiri ninka oo cuntada nasiiyey blake la yiraahdo ninkaas derbiga ugu dhegan ninkaasaa isoo koriyey waana walaalkiisa blake walaalo waaya ninka maqaayadda leh marka saasa u ogaanaysaa eeygii markuu dhintay fluke wuxuu go-aan ku gaaray ciddiisii inuu raadiyo isagoo ordaya haddii 100 mile soo ordaya
markii dambe wuxuu arkay wiilku iskuulku dhiganaya cabaar uu banaanka taagnaa. Kadib markuu soo baxay, Brian ayaa la yiraahdaa wiilka, bis gaarigii ku soo qaadeen gaariga oo orod ku soo maray meeshii. Kadib wuxuu imaaday dhinaca daaqadda, gabadhaana waxay tiri war kale daaqadda isla markii daaqadii ka xirtay. Dhinaca wiilka uu soo wareegtay, wiilkana hooyadiis wuxuu ku yiri eygan wana jecel ma iska days, gaarigii xoog u wadeen eygan laakiin ma quusan oo kama dabaarin. Xaafaddii uu soo raacay, kadib waxay tiri hal maalin hanala qaday iska dhaaf qadaa loo diyaariyay meeshuu wax ku cunay. Bis wiilkii Brian markuu wuxuu yiri eygan intuu ka helaya asxaabtiisa ama familkiisa nala joogo, kadib ay u qubeeyeen eygana way jeclaadeen. Xaafaddii la joogay wixii waxaa ka dambeeyey, marka waxaa dhacday qol yar in la siiyo eygan, wiilkana saaxiibo zaa'idi ahaayeen, qoftaana aad booba uga helabo mar walbuu dhudhunkanayay. Marka waxaa dhacday qolkii markii lagu xiray habeenkii inuu soo dhuunto uu guriga ilaaliyo eygan habeenkii oo dhan sida uu wareeganayay. Markii dambe go-aan wuxuu ku gaaray maamada agteeda inuu seexdo. Subax markuu soo kacay waxaa la geeyey banaanka, wiilku jawi macaan lasoo qaadanayay, lasoo ciyaaraayay, familka aad buu u fahmay. Marka maalin maalimaha kamid a waxaa dhacday asagoo iska dhadheelaya wiilka la dheelaayo in guriga la keeno oo la sasabo cunto la siiyo. Markaasaa waxaa dhacday ninkii oo tuuga ahaa Jeff inuu guriga soo galo, ninkiina uu ku soo orday eygii wuu dhaawacay. Bis gabadhiyaa ka qabatay banaanka loo saaray eygii, ninkaana wuxuuba ugu wacabo qolada oo eeyadaha xanaaneyso. Wuxuu yiri eygan aad u ii dhaawacay, tooshaa lasoo qaatay, sida loo raadinayo keemayo isku qariyay eyga, lama helin, roobaana daadanaya habeenkaas. Eygii wuu soo dhuuntay, daaqadda wiilku ka soo galay, waayo banaanka roob fara badana ku helay. Marka wuxuu dhageysanayay Jeff iyo maamadii oo isla hadlaya ninkii tuuga ahaa. Gabadhaana ninkii ninkeeda dilay ayayba jecel la sameynaysay isdhunkanayeen. Kadib eygii fluk ahaa waxaa la geeyey goob kale, waxayna saaxiibo noqdeen noolahan kale oo xabayaanka ah oo la yiraahda rabbit. Filinkana goobtaasuu ku dhammaaday. Asxaabay laaga saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena Haqsiin TV. Haddaad ku cusubtaa subscribe leh, filimo fara badanaan soo wadaa. Aadaana u mahadsantiin daawashadeena.